reerka naga soo horjeeday ee dhulbaantana waxaan leenahay ama daarood waxa weeye maanta daarood oo dhan ayaa diyaar ah oo maanta dagaal uga diyaara inay soo weeraraan maanta beesha habar jeclo. Waxaan leeyahay sanad guradii baa la marayaa 40-aad ee reerka dhulbaantay ka soo wareegtay ee dagaalkii faqashtay rejiimkii maxamed siyaad barre ay kaarayaasha iyo taangiyada ay ku soo gabadeen. Xilligii baa la gaadhay 40-aad baa ka soo wareegtay markii ay guryaha iyo deegaanada habar jeclo ay odhan jireen aniga barka daalayarna gurigaasaan leeyahay geel hibel anaa qaadanaya. Wixii idinka raacay iyo wixii dagaalkii ehliga ayaa dhacay waad garanaysaan. Waxaan leeyahay reerkii dhulbaanta la odhan jiray malaxdii baa gashay, malaxduna ilaa la dilaaciyo isma taagto. Waxaan leeyahay raggii idinka soo horreeya waa raggii idinkoo dowladdii maxamed siyaad barre iyo taangiyadeedii iyo diyaaradaheedii wata aada u babacdhigi kari weydeen. Maantana kalkeedii baa galay, waa laydin diyaar, waa laydin sugayaa. Nabadgelyada idin deeqmayso oo nabadgelyada ma xijisaana waan ognahay. Ninka qayaadeed ee maanta caynabiya uu ka hadlayay waxaan u malaynaya inaanu weligii siraad soo dhigin. Malaha waxaa fiicnaan lahayd iyadoo garaad jaamaca garaad ismaaciili ay ka hadlaane adigu ma aha inaad ka hadasho hoogiyo caynaba. Welcome baanu ku leenahay, waa lagu diyaar. Waxaad ka heshayna waa deedin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Xisbiga kulmiyahana ka mid ahay uu ka shuba ilmaadareyada carabkiina ka yaraashada oo idinku wax la yimaado oo dadka u sheega, laakiin kulmiyahayu jawaabtiisa iska xidha dadkii laga ilaalin jiray. Dadkii laga ilaalin jiray waa ka hadla garxadda halbaa laga doonaya, dhaqaalaha laga doonayaa. Ninka dhaqaalaha u keena garabkii iyo gaashaankiisu waa dadka kale. Da kursiga doonaysan kursiga hulweri laguma gaadhe dhaqaale iyo xiniinyo la fuulaa loo baahay. Cod dambe ayaa loodiina warbaahinta keeninaba. Dadka hadlaya ha noqdaan dadka kale. Habar jeclana waa idinla diyaar dhaqaalaha, bal idinku wax la kaala horta oo idinku muuqda oo dhib iyo dagaal dambe dhaco dhiig dambe aad faraagelisan weeye. Marka madaxweynaana waxaan kugula talin lahaa, kugula soo jeedin lahaa inaad adigu sharaxdo oo aanad biqin, oo sharafta iyo karaamada aad maanta aad ku soo dhigtay in doorashadii la qabto aad dad kalena adigoo musharaxa aad tartanto xaaladaad ka taagan xuduudaha habar jeclo iyo dhulbaante go-aan nabadgelyo welibaana tahayd waxway tu nabadgelyo inaa qaadataan. Qodobka koowaad waa nasteexo ama talo ku socota madaxweyne jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo ah odaygii qaranka. Waxaana keenay inaan warbaahinta marino dee meel kale wax la mariyo markii la waayo. Warbaahintu unbaa noqotay meesha keliya madaxweynaha warka gaarsiin karta. Waxaan jeclayn madaxweynaha farinteedaasi gaadho biinillaah. Madaxweynaha horta mid waan ku hambalyeynayaayo, waanan ku ammaanayaayo qodobkii uu qaatay ee uu saxeexay muddayntii doorashada aad baan ugu ammaanayaa. Waana tallaabo geesinimo leh taas oo run noqota oo sidaa ku fusha oo wax carqaladii nagu soo bixin waa gobonimo. Aad baad ugu mahadsan tahay, waana taariikh ku qoran oo ku taalla. Talabaad aan doonayo madaxweynaha inaan ama talo ama nasteexo ahaan aan ugu soo jeediyo waxa weeye, madaxweynuhu waa musharaxii doorkiisii labaad ee musharaxnimo ayuu joogaa. Dad badan baa kolleyd wax ku odhanaya ku odhanaya waa lagaa badinayaayo cid kale sharax ama hawl kale kuugu soo jeedinayo talooyinku iska fara badan yihiin. Marka madaxweynaana waxaan kugula talin lahaa, kugula soo jeedin lahaa inaad adigu sharaxdo oo aanad biqin. Horaanad u sheegto nimankii 17-kii kula tartamay unbaa kula tartamay cid kale kula tartami mayso. Inaad adigu istaagto oo sharafta iyo karaamada aad maanta aad ku soo dhigtay in doorashadii la qabto aad dad kalena adigoo musharaxa aad tartanto waa musharaxaad imanka keentay fursadba ma haysto. Wax fursada uu haystaaba ma jirto, waqtigu waa cidhiidhi. Karaamadeeduna waxay ku jirtaa adoo is sharaxa oo dad badisana taliya.
هادي لغا بديانا سي شرف لو كرامل كوريجي وحلغا اللد بدن يا عقدد بدن يا حنون بدن وچري إنو هاو كابا كبابا وشرفتا يا كرامل هاد كوريجي سي هادي لغا بديو لو هاو كبدو من بوك عد يا بوك عد يا عدويانو وعلى كلا بدن يا هاد بدن سنة دل كسيو قامسو هادي لغا بديانا aad si sharaf iyo karaamo leh adigoo shaashkii madaxweynenimo xidhan aad wareejisaa dii kale ninka dambe ah tiri lixda bulood orod dowlad ogtoo kale waqtigii waa ku cadhiyay ninkaas wuxuu dadka u sheegay ma haye adaab lagu qaatay ma haye ninkaas wuxuu dadka u sheegay haduu dhaco isagoo baad xilkii wareejinaya magan madaxweynaan wax kula adigu tartan doorashadana qabo xiniyahaaga fuul إدك دتك كوشة كيني كله كوشة كيني أو تشوتشين قلبك سوى قلبك قلب لغات ونستحق ودري من حوينا وحوي من حوينا هلك تدبينا دعي تقال باك دعي حالة أهل هذا قوة تقال بهل باك شرتا حالة داسي من هو تاجنت أنا مو تلاها وعن كوشة شيدين لها يبقى كوبن با من حوينا إنت دورش راسي دعي سو تلاها قادر وقت راجاس وقت دورشها النقض وقت دغالي أنا كان نقني هذه أولادها كان كهرتو ودي يدغال دم بدعه دي دم بو أثرى جلسيني نكا هذا تقول استنا هو تلاعب دون تقط هذه لقى تقول استنا نكا تكاد دم بو يا أولي سويا لوي من ما شرتو وعدت كني وسلاي ولبنت وسومالان وعدت كني وولاله بلينا وعلى سومنا يا لما كلا تجي معي ما اللي بقول كلا تجي يا لما شرتو مركا وحكون لما دعوني ديك تام به يا فرع اللي بقول انت ما دحوينا يا الله قد بلوانو على بلو انت حبر شعلو حبر شعلو و انا قرنتي ادبر وهم بليين يا رجي كشقيجي ما أنت نبدا يونا جا يدور شو إنك يوحى إن كفرنا أدمن وهم بليني وحنا هي إن معموس إنت كبرا أي حق اللي وضع يا برشال وأي فرصة ذهبية وقت ذهبية وعند ذهبية ومدكو كلا فرستي ولو كلا نستي أي سو صارة هل كلا بومبونين أيو قف كل منا جا كي أي aya la bunbuulinaya oo irki la geynaya dadkeena sharaf ka karaamada lahay salaadiinta lahay gudida lahay kiimaagayba hadana la bunbuulinaya oo kor loo qaadaya maanta waxa ay in kor loo qaado ragii hawsha keenay kasoo shaqeeyay ragga qaar aan ku ganacsanay oo radi waa jiray xoolo laha iyaguna xoolo war dadka soo raaco barito ayay waxan ku dhigmaysaaye أقبل مسلحة أمد هذا ما أنت أقبل ويدو أنا بريتو أرنكو يالوي مركاو الله أرضا تارق يردي دين صورها لكن وقول سوما الله نسوهيتي بلدى الدهاب إذا أنا برش على سكالة وانو مهد نغيا أنا وانو بكاملة من لبعدنا والله هاو صلاة دين توي فربادتي كدو دي أبرش على حلبا الله الله لبق وضبا واجب إذن سارم ويو طنبه كاو لغو غونيست لكن لبا قدبو كلا يدين يالا ها غبانونا ادين لغو شعبا ماغو ايا هدين لغو آيو منا حكا غبانونا ادين لغو اعتساباتين هدو حاناتين ودوان دين كدوية هدو بغطان وددك الله حطان فرصة باب حسين ها بغانونا شعركين يدنتين يدل كبو شغايا دحالة داد كتاقن حدودي هسوين ابرچالو iyo dhubaante mas'uuliyad baa idinka saaran go'aan baa loo baahanyahay inaa qaadataan go'aan nabadgelyo welibaana tayd wax way tu nabadgelyo inaa qaadataan oo inta xaaladaasi ay cid un dhinacun u dhacayso aynu inagu xaaladaas siyaasadeeda meesha ka jirta salaadiintu waa fara badan yihiin waana kala duwan yihiin inkastoo salaadiintu aad u wanaagsan yihiin salaadiinta boosho aad u wacan tahay oo karam yihiin ta sharaf la yihiin لكن ما ندد بها ستان ادنكو قرالة انا ادنكو ريرك متشان ريرك الب ادي متلسين وفر دا انا عارين تسارا دين تا ورباهين تا كهان ليسا إلا چوچيو او اي قدو دو يدو قوانك ريرك
أي كوشا كايسو واجب كيغانا قادتو حالة دا دورشي اي نغو سوى سعطانا تازو واع تواري دوالك إنا ان موقف کا قادنو وكو قوب موقف کا كلا انو قادن انا دورشا اي نغو سوى سعطان راكارا انا بسنا شروط لمن نانجلين حول لمن نانجلين ركبا سوى سعطا تدك سوى سعطا يا انو احرقنا دينا موقنا يا هو انو قررنا إلى أن هشيس رسمي ولا قالوا موقف كين سياسي كانوا عداده وشنو قرعنوا عداهي موقف كينوا عداده أيام مهمة وأي نعيد هشيس لا قالوا منك مدحونا نقول رجع الردو وقار يقودي ورب بنوردين لكن مدحونا ياش سوس على وين قرر معه تأمل إما يحس بقاوة دني